شعب وين هرين عن هذا وحن رمض علينا سودا وين تديرم هادي آد كان قيمة بضن ولا على نمضو كم مغطوه إن لقو سودا ويهي لقو سودا ويهي رئيس الوزارة ها نورد فضل على الصوماليا هادي آد باقو ما هتنتين هرين عن هذا سودا وين تا قيمة بضن غير على هذا waxay maanta ku soo dhaweeyeen raisul wasaaraha oo ku jooga gal mudug qayb ka mid ah hawliisi aadiga aha shaqooyinkiisa aadiga aha ku soo gaaray gal mudug si sharaf leh raisul wasaaraha ku soo dhawow gal mudug ku soo dhawow caalada ku soo dhawow waxa la xusay raisul wasaaruhu ku soo shaqeeyay caalado heer caalad aad u yaqaanaan waan ka muuqatay inta qaan raisul wasaaraha raisul wasaaraha kan badiisa din dhahaya wixii wara waa la wada joogaa raisul wasaaraha waa idin joogaa waa joognaa hadii la yiraahdo qaybaha kala duwan ee bulshadana waa la kulmayaa waa arki doonaa soo dhowaad aad iyo aad raisul wasaaraha ku soo dhowow bulshada ree cadaado haweenka ardayda dhalinyarada odayaasha culimaadiinta dhammaan waa salaamayaa halkan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo igu dambeysay magaaladeedii cadaado wax badan ayaan ka ogahay magaaladan cadaado waanan ogahay inaysan cidna iga xigin marka maadaama waqtigu kulul yahay waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة The World Remit waxay ku dafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Like Tina, wait there something. بحين ميسد وح خدمة أه سد حدا لعق در شو إيه كوجو هريا أديك World Remit أديك واستعمال يا كودكا 3 free.